maamulka gobolka Awdal waxay ku dhawaaqeen gudiga qabanqaabada ee 18 May oo ku asteysan markii goonistaaga ay ku dhawaaqday Soomaaliland. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Maxamed. Mas'uuliyiinta gobolka Awdal waxay maanta si rasmi ah u sheegeen gudida qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18 May, waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay taa bisha barakeysan ee Ramadaan tahay kow bisha Mayna ay tahay lix. Waxaanu magacaabaynaa guddidii qabanqaabada 18 May. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Saleemaan Xasan Xadi waa xoghaye, xoghayaha gobolka Mustafa Axmed Cabdi waa xubin, xasan yuusuf iiraash xoghayaha dowladda hoose waa xumin, jeeka cismaan ciga isku duwaa waxbarashada waa xumin, maxamed cumar yaabe isku duwaa caafimaadka waa xumin, farduus sheekh saciid xasan nuuri isku duwaa shaqada iyo arrimaha bulshada waa xumin, nimco maxamed aadan isku duwaa beeraha waa xumin, abubakar xasan caafi isku duwaa warfaafinta waa xumin, safiya hufeene barkhalle urur khannaaw waa xumin, radwe maxamed cige urur khannaaw waa xumin, cabdi cismaan dhegaweyne xildhibaan waa xumin, saciid muuse xoosh oo xildhibaana waa xumin, xagga injooyada waa ururka seys, ururka ayoora iyo ururka sosta billahi towfiiq. Berri 17-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 17-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka. Waxaana halkaasi ugu hadlay mayorka magaalada Buur Masal Ibaan Xasan Xadi, waxaana uu ka waramay sida reer Buuran waxa leenahay sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo haduu la yidhaahdo guri kasta waxaa la doonayaa hortiisa inuu qurxiyo. Taas iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa meherada ahlaftigo inay qurxiyaan baa loo baahan yahay, oo maaha waa inaynu nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafada laga qayb qaadanayaa haduu la yidhaahdo khayreedii hadda waanu hagaajinayna dib baa loo yaa loo kordhinay waa la dhisayaa airport-ku waa la dhisayaa maasha Allah. Maanta haddii ay inoo suurtagalisa halka airport-kaaba ku qaban lahayn, laakiin xoogaa uu nagu yarfogay shaqaduna waa ka socotaa fareedkan inuu yimaadaaba suurtagala. Waa ku mahadsantihiin sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaanan ugu talagalnay haduu ilaahay yidhaahdo howlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 17-ka haduu ilaahay yidhaahdo halka xafiiska barsaabka in la isugu yimaado. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wixii horumar ah ee nadaafadu ay ka mid tahay waa in lagaga qayb qaato haduu ilaahay helo degmo nadiifa. Waa in maanta 18 May aynu ku xusno haduu ilaahay yidhaahdo. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kirsan TV, magaalada Buurmaa.